halkan waa deegaanka Hegleele oo qiyaastii 15 kilometir dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka ayaa waxa uu u baahan yahay adeegyo kala duwan oo nolosha bulshada aas-aas u ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, maadaama dad fara badani deegaanka ay ku nool yihiin inta badan aysan awoodin in adeegyada caafimaadka ay u soo doontaan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Dhalinyaro ku bahoobay Tamqasho Health Foundation ayaa waxay u gurmadeen dadka deegaanka, iyadoona ay waqtigooda uga faa'iideeyeen gaar ahaan maalmaha fasaxa ah, maadaama dhalinyaradani ay u badan yihiin dhaqaatiirta ka howlgasha deegaanada Galmudug, waxaana halkaasi la gaarsiiyey adeegyo caafimaad oo bilaasha, iyadoona dawooyin la geeyey deegaanka dadka la siinayay kadib markii loo sameeyey adeega caafimaad oo muddo saacado ah deegaanka ka socday, iyadoona goobta lagu shaqaynayay ay ahayd MCH si iska wax u qabso ah bulshada deegaanku ay u dhiseen, isla markaana dhalinyaradani dawada iyo adeega caafimaad ay halkaasi gaarsiiyeen. Dr. Nashi oo hoggaaminayay dhalinyaradana dhaqaatiirta ah ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay adeega caafimaad deegaanka u soo gaarsiiyeen. Dabcan deegaanka waxaa ka jirta baahi dhanka caafimaadka ah. Saaka markaan nimi abaar labadii saacan shaqada bilaawni ilaa haddana shaqadii waa ay socotaa. Waxaa ka faa'iideystay bukaanno badan ka badan 150 in ka badana daawada ka faa'iideystay. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo daawadaasna waxaan ka dhigi doonaa mid joogto ah. Ururka Damqasho mar walba waxay u taagan yihiin inay dadkooda danyarta ah ay taageeraan oo ay ka taageeraan dhanka daawada, dhanka caafimaadka. Hadba intii ay awoodaan waxay sameeyeen jeebkooda, waxay ka aruuriyeen lacag, lacagtaasi waxay ku soo gadeen, ay garteen inay ku soo gadaan daawo, ku soo gadaan ay dadkooda ku caawiyaan. Mid ka mid ah bulshadii adeega loo qabtay caafimaad isla markaana dawooyinka la siiyey ayaa waxa uu uga mahadcelinayaa dhalinyarada sida ay isugu soo xilqaameen isla markaana bulshada deegaankaasi ugu adeegeen. Ururka dhalinyarada oo la magac baxay Damqasho oo na soo gaarsiiyey maanta daawo, aan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa oo wax weyn noo qabtay. Aniga qaas ahaan aad mooddo inay kaligay maaragtay sida aan maanta ugu faa'iiday farbaan gacan baan lahay aad iyo aada maaragtay howl weyn baa laiga qabtay, qalliin baa laiga sameeyey. Hadda aad iyo aad waa caafimaad baan haystaasan isleeyahay ilaa nuu siyaadshay. Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayaa waxa ay ka mahad celinayaan hawsha laga qabtay deegaankooda, sidoo kalena waxa ay codsadeen in baahiyaha kale ee ka jira deegaanka la daboolo, cid waliba oo wax ka qaban kartana ay qeyladhaan u dirsadeen. Ururka caafimaadka Damqasho la yiraahdo isu tagay oo maanta halkan ku soo booqday si ay ugu shaqeeyaan MCH dadku ay iskaa wax u qabso ku dhisteen oo deegaankan ku yaalla, aad iyo aad baad u mahadsantiin ayaan leenahay. Damqasho waa dad isxilqaamay oo dawo iyo shaqo service badan qabta oo deegaanka sidaas uga shaqeeya. Meeshaan waxaa la yiraahdaa Hegleele. Hegleele waxa weeye magaalo isxilqaan wax la yiraa ku dhisma. Waa magaalo dadkeedu niyad wanaagsan leeyahay. Waa magaalo MCH iskaa wax u qabso ku dhisa maantana loogu shaqeynayo. Meeshaas waxaan u soo gurmaday dhaqaatiir Damqasho la yiraa oo aad iyo aad dhalinyaro dalka wax u baratay ah, maanta u shaqeynaya MCH-kii ay iskaa wax u qabso ku dhiseen. Awalan waa uga ilaahan u mahadcelinaynaa, thaaniyana waxaan uga mahadcelinaynaa ururka dhalinyarada ee Damqasho ee maanta deegaankan daawo soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Mahadcelin kadib waxay arkeen dadkaanu inay u baahan yihiin daawo iyo taakuleyn caafimaad. Maxamed Qabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.